قدوميها هي أدى مارينتا مصيبوين كقرن كالصوماليات يا صدمة محمود معن العبد الله هيا قدوميه كل هير كيسو سريه كاسي أو لغة هلا يحصلين تيوس قدوبيدا أريمها جرجر كديجانا ده الشباب على قصاري يكو قرشها الدولة ده أوجو جرا دوان دولة ده قرشين سو إن هي لو ريكتو كلن كانوا وكدا عي حرونت ده صدمة هيا وح كسو قيب جلي لتليه سري أو كتر سنة حفيز كريز الوزارة كحجينكا واحد حصلين ته إذن إبراهيم هيا ده دق بحياشة hay'adaha islaamka ee ka shaqeeya arimaha bini'aadamnimada iyo xubna kale hay'adda sodmaha ayaa soo bandhigtay qorshaha guud ee ay ka leedahay ka jawaabista iyo gurmadka deegaanada galmudug ee dhawaan laga saaray al-shabaab in bulshada ku nool goobahaasi si isku mid ah loo gaarsiiyo gargaar iyo adeegyada aasaaska u ah bini'aadamka maadaama bulshada halkaasii ku nool al-shabaab muddadii ay maamulayeen aysan helin adeegyo gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma Maxamuud Macal Cabdulle ayaa ugu horeen dafuray shirkan on behalf of federal government of Somalia I would like to thank you for your continuous support to the people and government of Somalia in our most difficult and dark times today you have seen the president of Somalia Dr. Hassan Sheikh Mahamud is in Somalia for more than 3 weeks now. His goal is to liberate the Khawarij from Somalia. This liberation movement will increase displacement and food insecurity of a population already under the ruthless and inhumane rule of Al-Shabaab. إذن إبراهيم و آه لتاليسري و كتل سن حفيزك ريزل وزاري كوحقين كدلك أيا كشيكي سي مهيمة دا أي لاده هاي إلا ميده يوهو لها قرقار كا سيقار آه ديغانا دا دوان الشباب لغا ساري Generally in the stabilization Somalia government this time they have different approach than previous one so there is a plan shared with all the donors where emergency comes fast stabilization one day National army goes there liberated in along with that emergency goes with the national army so that's the strategy last time we were updated it's a weekly update where the SNA gives us their plan Mohamed Mukhtar was there last it's like saying it's like this is the target this is where we are reaching tonight this is the area the military will go and the need is this we want this lorry of support from this area and Sodma has to fill that gap so it's their responsibility the prime minister and deputy prime minister the first thing the gap in the humanitarian sector is the commissioner is responsible he's the one who's be called why it's not that way why are we doing this it's like we want to build a relationship with the civilians because these areas they were in al-shabaab control for so long and the people believed the mentality and propaganda of al-shabaab so we need to build a relationship we need to show that there's a government legitimacy there's someone who is helping them accountable they are kulanka markii uu soo dhamaaday waxa warbaahinta la hadlay la taliya sare maxamed muqtar oo kamida mas'uuliyiinta hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka maanta waxa xarunta headquarters ee sodma noogu qabsomay shir aha coordination meeting waxaan ugu talagalnay inaan ku qaban qaabino ka jawaabida xaaladaha bilaadnimada ee ka dhalanaya xurenta laga xureenayo shabaab dhulka Soomaaliya shirkaas waxa ka soo qayb galay hay'ad caalami ah deeq bixiyaal iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha maqsadka ugu weyn aan ka leenahay waxay ahayd waxaan dareensanahay in resources ka lahaa ay aad u kooban yihiin baahiyana fara badan yihiin arintan oo xureynta ay dhalinayso barakac gudaha ah waxaan ugu soo fool leh oo aan aad uga baqayna oo dhici doono El Niño oo iyadana saameyn doonta gobolada isteedida muxuu aha Hirshabeelle iyo muxuu aha Jubaland resources ka aan haysanana as a humanitarian aad ay u kooban yihiin markay aad ka soo qayb galay waxaan ku balanay in si looga fogaado in wax la yiraahdo duplication ama hal meel inay laba hay'adood shaqo islaamid ay ka qabtaan inaan isla qorsheyno isla ogaadano hay'ad kasta iyo waxay qabanayso iyo goorta ay qabanayso iyo resourcesiga intuu leeyahay meelaha gaabka jirana dawladda Soomaaliya hay'adeeda sodma inay diyaar u tahay inay buuxiso iyadoo la kaashanayso dawladda federaalka ah state-ka iyo muxuu aha ganacsatada Soomaaliyeed
iyo muxuu cashuur bixiyasha guulo noo soo dhamaada shirka ma la noqon doono kii ugu horeeyay ama kii ugu dambeeyay ma noqon doono oo socon doona waxaan ku shaqeyn doonaa inaan gaarno oo aan coordination meeting-nada aan ku qabano ilaa muxuu aha isteedada caasimadahooda hadii loo baahdo aan gaarno degmooyinka kale Zakaria Ahmed Muuse TV ga shabelle Muqdisho